assalaamu calaykum waa kuma maxamed addayf ninka israa'iil hurdada u diidey walwalkana ku dilay sidoo kalena ay sheegeen inay ku bartilmaamaedsadeen weerarkii foosha xumaa ee ay ku qaadeen khanyones marka hore arrin yar wasaaradda caafimaadka ee xamaasay maamusho ee kaza ayaa sheegtay in ugu yaraan toddobaatan iyo kow falastiiniyiina lagu dilay duqayn cirka ah oo israa'iil ka gaysatay goob arrimaha bini'aadannimo loo aasteeyey israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in weerar ay qaaday lagu beegsaday hoggaamiyaasha sare ee xamaas in ka badan laba boqolsideetansagaal qof ayaa ku dhaawacmay sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xamaas ayaa sheegtay in duqaynta ay ka dhacday deegaanka almawaasi oo ku dhow khanyones kaasoo ay ciidammada israa'iil u aqoonsadeen aag bini'aadantinimo iyagoo ugu baaqay falastiiniyiinta inay gabaad u raadsadaan sarkaal u hadlay israa'iil ayaa sheegay in duqaynta lala beegsaday madaxa garabka militariga ee xamaas moxamed addayf laguna qaaday goob furan oo ay ku sugnaayeen argagixisada xamaas oo keliya shacabkana ay ku sugneen ayuu yidhi shayddaanka u hadlay dhanka gumaysiga iminkana aynu u soo laabanna mawduuceenna ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in duqeynta lagu garaacay deegaanka almawaase ee khanyones in lagu bartilmaameysaday maxamed adeef sidaan sheegnaba oo ah taliyaha guud ee guutada cisidiin al qasaam garabka militari ee xamaas weerarkan ayaa waxaa ku dhintay tobaneeyo qof kuwo kalena waxaa lagu dhaawacay xere ay ku jiraan dad barakacyaal ah sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee falastiin ciidamada yuhuudda ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay bartilmaamaedsadeen moxamed adayf iyo rafax salama kuwaasi oo ka mid ahaa sida ay sheegeen kuwii lahaa qorshayaashii weerarkii toddobadii bishii oktoobar sannadkiiaun warka ka soo baxay ciidamada israa'eil ayaa intaa ku daray in duqaynta ay ka fuliyeen goob xihan oo ay maamulaan xamaas halkaas oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen xamaas oo keliya balse aysan jirin wax shacaba ma jirto wax xaqiijina oo sheegaya in hoggaamiyaha ka tirsan xamaas moxamed adayf lagu dilay duqaynta ka dhacday koonfurta khaza ayuu yidhi shayddaanka ugu weyn gumaysiga ra-yisul wasaaraha israa'eil benjamin netanyahu oo shir jaraahid qabtay (حماس أي بينك إذا إن إذا انت إسرائيل إن ايتها يسكو داي إيكو قرينيسو با حد حاسوقي آت كوفوشاحوما كوحدا إيا ما مامتي دوكا الموازي مد آااا هدبوا محمد الضيف محمد الضيف المصري وفلسطيني كودا غزة سند كيكون سجال بقلوشن إلى لحدنكي. qoyskiisa ayaa ahaa qaxooti sannadkii kun sagaal boqol siddeed iyo afartankii oo ka soo barakacay tuulada al qubayba una guuray dhanka iyo kaza halkaas oo uu ku soo koray xerada qaxootiga khanyoonis wuxuuna ku sugnaa halkaasi noloshiisa oo dhan wuxuu ka soo jeedaa qoys sabool ah waxaana uu kala shaqayn jiray aabihiis samaynta alaabta guryaha waxaa kale oo uu sameeyey beer lagu dhaqo digaagga oo uu kaga shaqayn jiray darawalnimo mararka qaar dayf waxa uu joojin wax si jiray waxbarashada si uu qoyskiisa ugu caawiyo baahiyaha asaasiga ah moxamed dayf waxaa lagu naanaysi jira abuukhaalid naanaystani waxa ay ka raacday markii uu dowr jilid ah ka qaatay -qa mid ka mid ahaa riwaayadihii wakhtigii uu jaamacadda ku jiray taasoo ahayd riwaayaddii dacalown taasoo uu ku jilay doorka abuukhaalid sheekada riwaayadda ayaa xambaarsaneyd in taariikh lahaa oo noolaa xilligii umuwiyiinta iyo cabbaasiyiinta waxaa kale oo mararka qaar loogu yeeri jiray sarbeeb ahaan marti oo loola jeeday in qaab naloleedkiisa oo dhan ahaa mid guurguurah si uu uga badbaado duqaynta yuhuudda in kasta oo qoyskiisa ay yihiin databaalaysan moxamed addayf aabbihiisa ayaa ku adkaystay in carruurtiisu ay waxbarasho helaan wuxuu shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda islaamiga ahee khaza halkaas oo uu ku bartay cilmiga fiisigiska kimisteriga iyo biolojiga wuxuuna lahaa xiise sarreeya oo dhanka aqoonta ah wuxuuna ahaa qof aad u dadaal badan goormo ayuu ku biiray xarakada iyo dhaqdhaqaaqa xamaas adayf intii uu ku guda jiray waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu ku milmay fikirka islaamiga ah oo saamayn ku yeeshay sidaa owgeed waxa uu ku biiray ikhwanuulmuslimiinta oo uu ka mid ahaa howlwadeennadii ugu caansanaa ee wakhtigaas ka howlgeli jiray isbahaysiga islaamka markii uu ururka xamaas aasaasmay sannadkii kun sagaal boqol toddobaiyo siddeetankii adayf kama labalabayn kamana joogsan inuu ku biiro safka hore maamulka israa'iil ayaa xiray sannadkii kun sagaal boqol sagaal iyo siddeetankii waxaana uu lix iyo toban bilood ku qaatay xabsiga isagoo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaan jiray ciidamada xamaas intii uu xabsiga ku jiray xilligaas addayf waxa uu zakariya al shurbaagi iyo saalax shahiida kula heshiiyey in la sameeyo dhaqdhaqaaq ka gooni ah xamaas oo ujeeddadiisu tahay qabsashada askarta gumaysiga waxayna ahayd guutada ciisudiin alqasaam markii xabsiga laga sii daayay dayf waxaa bilowday dhismaha guutooyinka ciisudiin alqasaam oo u dhismay qaab ciidanah kadib addayf waxa uu u guuray daanta galbeed isaga iyo tiro ka mid a madaxda guutooyinka khasaam ee marinka kaza waxaannu ku sugnaa in muddo ah halkaas oo uu ku kormeeray samayn tallaan ka mida guutooyinka khasaam ee daanta galbeed waxaannu noqday hoggaamiyaheedii kadib dilkii imaad caqli unaaqoaddyoagaahankii sannadkii laba kun bilowgiisii maamulka falastiin ayaa xiray moxamed adayf laakiin wuu baxsaday ama waa la sii daayey wax yar kadib sida ay sheegtay wakaaladda a f b sannaddii laba kun iyo labadii addayf waxa uu noqday taliyaha guud ee guutada ciisiddiin alqasaam kadib markii taliyihii isaga ka horreeyey ee saalex shahiidda lagu dilay weerar ee israa'iil fulisay sanadkii labakun shan iyo tobankii addayf ayaa lagu daray liiska maraykanka ee argagixisada caalamiga ah waana waxa ay gaaladu ugu yeedhaan dadka saameynta ka dhexlay muslimiinta dhexdooda waana magac lagu asteeyo qof weliba oo ka soo horjeeda danaha maraykanka iyo reer galbeedka waxaana bishii deseembar ee la soo dhaafay sidoo kale lagu daray liiska argagixisada midooda yurub moxamed addayif waa injineer dhismaha gudadka dhulka hoostooda ah iyo bam sameeye ninkan ayaa leh taariikh ciidan oo aad u dheer taasoo soo bilaabatay kun sagaalboqoiyo siddeetameeyadii muddo ku dhow soddon sano ninkan ayaa ka qayb qaatay dhowr howlgal oo militari oo kadnhan ahaa yuhuudda ou ka bilaabay afduubkii askarta iyo weerarada gantaalada waxaana ugu dambeeyey weerarkii toddobadii oktoobar tan iyo intii uu la wareegay guutada ciidamada ee ka tirsan garabka militari ee xamaas moxamed adayf waxaa lagu tiriyaa inuu nashqadeeyey hubka ugu caansan ee xamaas sida gentaalka khasaam iyo shabakadda diyaarisa gudadka dhulka hoostooda ah ee kaza gudadkan ayaa ah halka la rumaysan yahay in ninkan uu ku qaato inta badan wakhtigiisa isaga oo ka dhuumanaya militariga israa'el isla markaana ka hagaya hawlgallada xamaas wakaaladda wararka ee royteres oo soo xiganaysa ila ka tirsan xamaas ayaa sheegtay in ninkan uu leeyahay sifooyin ay ka mid yihiin go'aan qaadasho taxadar iyo xeelada gaara toddoba jeer iyo markii uu ka badbaaday iskuday dil falastiin waxaa maxamed adeef looga yaqaan maskax badane halka dhanka israa'iil looga yaqaan ninkii dhimashada ama sagaalka nafood lahaa magacan dambe ayaa u baxay markii uu ka badbaaday toddobo iskuday dil ah oo israa'iil isku dayday wuxuu ugu sarreeyaa liiska dadka loogu raadiska badan yahay israa'iil tobannaan sano israa'iil waxa ay ku raad joogtay moxamed adayf oo ay ku haysay mas-uuliyadda dhimashada tobannaan israa'iiliyiin ah eedaha ay ku haystaan waxaa ka mid ahaa inuu maleegay howlgallo argoosi ahaa oo loogu aargudayay injineerkii yaxya cayaash horraantii kun sagaal boqol lix iyo sagaashankii howlgalkaas oo ay ku dhinteen ilaa konton israa'iiliyiin ah waxaa kale oo loo tiriyaa inuu qorsheeyey qabashada iyo dilka askar israa'iiliyiin ah bartamihii kun sagaal boqol iyo sagaashameeyadii adayf waxaa u suurta gashay inuu ka badbaado toddoba iskuday dil ah oo isaga lagu ber tilmaamaydsaday kuwaas oo la fuliyey sannadihii labakuniylabakunyolabolabakunysaddexlabakunolixlabakunafary tobaniyo labakunkoobyabaaanmarkii israa'iil ay isku dayday inay disho laba jeer balse kii ugu darnaa ee la isku dayey in lagu dilo ayaa dhacay sannadkii laba kunlabaatan iyo labadii kaas ooda uu si mucjiso lahayd uga badbaaday weerarkaas waxaa la sheegay inuu ku waayey mid ka mida indhihiisa iyadoo israa'iilna ay sheegtay inuu sidoo kale lo ku waayey sannadkii laba kun afariyo tobankii intii uu socday dagaalkii ee israa'iil ku qaaday marinka khasa oo socday in ka badan konton maalmood ayay ciidammada israa'iil ku guuldaraysteen inay sidoo kale dilaan addayf balse waxay dileen xaaskiisa gabar yar oo saddex sanno jir ah iyo wiil markaa jiray toddobo bilood waxaa jira saddex sawir oo laga hayo dayf mid aad buu u da'wan yahay kan labaadna waa isaga oo afxer xiran kan saddexaadna waa sawirka harkiisa dad yar oo maranka qasa ku nool ayaa garan kara marka ay arkaan ilaahay ha guuleeyo walaalaheenna ay u tashteen awoodihii ugu waaweynaa ee shayaadiinta iyagoo doonaya inay soo afjaraan sidoo kalena ay ka dhigtaan meel ay ka fushadaan danahooda dhul kasta oo muslimiintu ay leeyihiin oo dhibaato lagu hayo allaha ka dulqaado برنامج كان انا انت انه يكووبان في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته